اسبوكين كاني با مهدله مركي خيغه وحنو مهد علينيا غودهان با مدخله وزارده او غرودينكو يهاي وزيركو وزارده ورفافينتا اغاسيمها غوديو وزيركو خيغينكا مدخله كلا هلكن فديدا دمانتود وحن كو سلاميا مكسبكاي كو فديان يي ماغوديو ما موسكودبا بعد السلام وحان كو هدليا افكا غوديدا قبل قابده حفلدن او رونتي اهيد حفلت علوس وان غونتي غديش اسكاغا دغناي waxaa chairman noo ahaa amni hoggaaminayay agaasimaha armiga finance ka Khalid Ahmed Ali oo nagu gaargareeyay shaqadaasi dhamaanteedana waxaanu ahayn dad garba is qabsaday si ay uga soo bixi lahaayeen mas'uuliyadda iyo madasha quruxda badan la caawayno fadhino waxaan mar kale iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa gudidii hawshan ila waday ama igala shaqeynaysay oo runtii sidoo la carabaabay hab loo badnayd marka laga hadlayo dhanka quruxinta hagaagaasimayaasha kale ee raguna iyaguna ay wadeen hawlo kale oo intan ka culus sida afurka iyo diyaarintooda iyo nidaamka protocolka loo wado wasaaradda warfaafinta waxaan joogay 23 sanadood bay noqonaysaa sanadkani 23 sanadood waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo dadkii soo gacan qabtay ka mid ahaa Yasmin Axmed Yusuf oo iyadu ahayd farsamayaqaankii role modelka ayay ahayd ku dayin jiray sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa Maxamed Saciid Maxamed oo kamid ahaa isaguna raggii soo gacan qabtay waxaan u sheegayaa oo aanu soo qaatay dadkaasi halkan maan taagnaadeen caawa hadaan iyagu halka ay soo gaarsiin mar kale waad naasintiin dadal mahad waxaan leeyahay 23 sanadood ee joogay waxaan la shaqeeyay wasiiradan 6 wasiir iyo 7 agaasime oo markii horeysay ee bilic noocan oo kala wasaaradda warfaafinta ay yeelato waxaan ku suutan 37 sanadood geedi socodka qofba meel buu ka bilaabayay meel buu kaga tegayay laakiin bilicdan iyo horumarkan iyo quruxdan iyo inaan ku soo hirano idi diilaan u yeelano xiflad lagu qabsado may suurageli jireen waqtiyadii hore wasiir Cali baa ku sultan markale waxaan ku leeyahay wasiir waad mahadsan tahay waxaana jecelaysiisay inaan wasaaraddii han u yeelano oo meel qurux badan aan soo shaqo tagnaay noqoto bale waa taa xiflada lagu dhigay markale waan salaamayaa gudidii salaam calaykum wa raxmatullaahi taala